سياسي عبد الناصر محمد حسن بوني قدومي كحجانكي هراء حسب جمعارد كاي وعيد وحوكه الله موشن لهور كان جلها وكيل ذا سومالان وكؤدنا هشيس أي جارين سطح ذا حسب سياسة إسومالان موشن كاسو أو أي لالان جلها وكيل ذو عبد الناصر بوني أي شيء إن أي واجب طاي إن لقبت الدور شوينكا وحنو سوتشيدي إن لحالي وحي خلافاتها إي كجرا سيدي وقبسو من لهايين دور شوينكو وحنو دوري إني إن سنت كان دبيا قديسة أي نور دعضو دور شدي قلياشا وكيلا دا يقولها ديغانك تاس أو سدح ذي حزبي قران أي دوان اسكو وافقين قبسو ميد دو دا إيغو قدبو أي كوه شيئي نصو ساري inta wixii ka dambeeyay gudiga doorashada qaranku waxay noo sheegeen oo shacabiga la wadaageen iyagoo de waxa waafaqayna qawaaniinta iyo shuruucda dalka u taala inaanay doorashadii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu aanay waqtigi loo mudeeyay 2019 aanay ku dhacayn marka dawaana sharci inay ku dhawaaqaan waqtiga distoorku siinayo qol maalmood ka hor marka waajibaadkoodii bay guteen waxa heshiiska xisbiyada ku jirtay in la kordhiyo tirada gudiga doorashada oo xeer ku dhigaya 7 xubnood in 9 xubnood laga dhigo taas oo awoodda wadana ay u leedahay golaha sharci dejinta golaha wakiilada mooshinkaasi markii loo geeyay golaha wakiilada ay u eegeen qawaaniinta iyo shuruucda dalka u taala ay la tashadeen garyaqaankooda shuruucda u qaabilsan waxay shalay dadafeyeen in mooshinkaasi habka uu ku yimiday ay tahay hab aan qaanuun ahayn wayna celiyeen taa waxa ka dhalatay in xisbiyada qaranka oo kulmiye iyo wadani iyo u ciday ka falceliyeen mid walba isagoo difaacanaya siyaasadiisa iyo in aanu golahaasi farigelin ku lahayn iyadoo saakan cusub tahayba in xisbigii ugu weynaa mucaaradka wadani iyaguna sheegeen maadaama mooshinkaasi fuli waayay inay ka bixin gabi ahaanba heshiiskii waa wax dib nooga dhigaya doorashooyinkii iyo dimuqraadiyadii dalkan ku faanayay soo jeedin lahayn in shacabiga reer Soomaaliland gacmaha la isku qabsado khilaafkuna intaasi uu inagaga eekaado waqtigii naga luminay inaannu dib inooga lumin golaha wakiiladuna waynaan siyaasiyan uga faa'iideysanin Cumar Maxamed Cumar Telefishan Kuuriyaal magaalada Buurama.